gudoomiyaha gobolka saaxil dr axmed maxamed xaashi iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka saaxil cabdi cali xayd oo warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka saaxil ayaa waxa ay fariin la xidhiidha doorashada anshaxeed iyo qaabka ololaha ay u direen guud ahaan musharaxiinta ka tartamaya gobolka saaxil iyo degmada berbere iyo taageerayaashooda iyagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo weliba anshaxa suuban ee qaabka doorashada loo gelayo maalinta doorashadu dhici doonto. Maanta halka waxaanu ka diraynaa fariin ku saabsan nabadgelyada iyo qaabka kaambeynka maganaysa gobolka, maadaama berri ka bilaabmayo sidii nabadgelyada loo ilaalin lahaa aynu xisbina xisbi ugu xadgud bilahayn. Anagu maamul ahaan waxaanu awoodda saarnaa marka hore nabadgelyada, nabadgelyaduna in yaroo fudud bay ka dhici kartaa xisbi xisbi kusoo xadgudba oo maalintiisa calaamadaha kale haduu xisbi kale la soo baxo waxbay keeni kartaa. Marka halkan iminkaa saaka shir baan ku qaadanay komishinkii iyo saddexdii xisbi qaranba gudoomiyaashoodu way joogeen, waxaanu isla qaadanay muxuu ahaayey in nabadgelyada nin walba dhinaciisa ilaaliyo oo iska adkeeyo. waxaa kale oo aan doonaynay si ay nabadgelyadu noogu fiicnaato xisbi kasta maalintiisa maaha maalinta kale waa inaanu soo bixin. Ta kale aan doonayna inay iska adkeeyaan waxa weeye magaalada gudaheeda un maaha ee degmooyinka kale, haddii uu xisbigu degmadan ka tugu degmo kale uu noo dhaafo waanu ognahay meel walba waan joognaa inaanay taasina dhicin. Marka si nabadgelyadu u hagaagto waa inay muxuu ahaaye xisbi kastaba isagu waxa la saara gudoomiyeyaasha heer gobol ee xisbiyada. Waxaan faraynaa inuu gudoomiye kasta inta xisbigiisa ahee uu kaambeynka kula jiro ama dadkiisa inuu xukumi karo, inuu usheegi karo nidaamka, usheegi karo in maalinta aanu lahayn, usheegi karo oo isagu fariinta dadkiisa gaadhsiiyo. Iyagaanu halkan kula shirnay, iyagaanu dadkooda u farnay, anagu dadka toos lamaana hadal. Marka gudoomiyeyaasha xisbiyada ee heer gobol waa inuu mid kastaaba xisbigiisa dadkiisa waynu ku hagaa si nabadgelyadu ku hagaagiso kaambeynkoodana ay u fashan lahaayeen. Anagu xisbiyada anagaa u dhaxayna xukuumad ahaan midna inu mid ku xadgudgubo ma rabno. Marka insha allahu khayr baynu rajaynaa aroorta xisbiga u leh ayuun baanu rabnaa inay calaamadihiisu soo muuqdaan, kuwa kalena iska ilaaliyaan. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.